عاجز كيا ولا يقال فيرا يجوي دترتيا دتور كعاد والله مساجينا يا أصحاب تمر أو وزير كينا إسكا والله مساجينا يا أصحاب awa waxa rabaa in aan si fiican u hurdo caajiskana laaga bixinaya waxa u jeedaa asaabta luwaa waa ka hadda hadtoonaya waa arkay sawalay masaajeenaya aadi maahan in masaajkan wuxuu u run yahay dhamaan xanuunada lafaha iyo soo kaleenta caajis hadii uu ku haayo aniga masaajka dalbaday maadaama uu caajis uu u haayo een maalmahan caajis badan uu isaarna caajiskii walaa qaba fiiraa iga jeeda tartiya doktorka caadi walaa masaajeenaya asxaabta marka caajisban ma is arkaysa Soomaali Hijama and Herbal Center seedkay ku taala waa xarun cusub oo masaaj lagu sameynayo een hadii aad doonayso lagu masaajeenaya haaskaada hadii caajis uu haa xitaa waa loo masaajeenaya oo naaga u masaajeenayso meeshaan waa meel aad u diyaarsan marka asxaabta dhamaan waxa leenahay imaada xarunka asxaabay tiin u aali aadi maahan asxaabay caajiska caawalay kicinaya ee masaajka saddex qayb ah qayb madax qayb lugaa iyo qayb dusha waaye ana hadda qaybtii dusha lay sameeraya mashiin waali ah ayaa lay u sameeynaya marka hadii aad arkaysa waa wasiir keenay iska walaa masaajeenayo asxaab muuqaalka like badan saara oo share gareeya si ay dadka caajisan ugu faa'iideysa rag iyo dumar buu loo masaajeynaya rag ayaa u masaajeynaya dumarkana dumar ayaa u masaajeynayo xarka saxaway waa qaybta madaxa ah dadka madaxa xanuuna dadka neerfa qabo ayaa loogu talagalay in masaaj madax ah xitaa loo sameeyo waa arkaysaan ana hadda madaxa lay masaajeynaya caajiskii madaxa iga saarna ayaa la kala kicinaya masaaj mucjisa leh waaye asxaabey weligay ma arki masaajkan oo kale madax xanuunka ayuu u run yahay ee dadka neerfa xanuunaayo hadda ayaa lay masaajeynaya waa arkaysa asxaabto la cayuu min aaday oo cadcadii masaajka la sameynaya asxaabey aniga ma is caddeeyo caddaanta waa u dhashtay waa arkaysa caadi maahan masaaj waali ahay ha lugaa lay u sameynaya caajis maadaama uu ihaayo waa u jeedaan masaajkan caalamiga ah caawa waxaa rabaa inaad si fiican u hurdo caajiskanana laga bixinaya waa u jeedaan asxaabta lugaha waaye waa ka xata xatoonaya marka asxaabey masaajkan caawa aad iyo aad lay u kala kiciyay waa wasiirkii dhadhamiska hadii dheelo cunis aad ogeed caawa masaajay ka shida tahay.